محمد سياد اللهم نحرسن الأذق أو ودني أبوها وحافشلي ما ملحمه أبن جيبا حماضي عدالة الدرهدي وابضاتي أحدي يوم محن كل هذا قريب كيل كي بدي بصور نقضي أولها أولاد قال لهم إن شاء الله إلها كعانك أولاد قال لهم بدي بصور نقضي تاس أيا بربوريسي وحا بربوري أكزاكتلي دات كيس أو ماليات ودلك لها أيا نقضي دات إيا ودلك ودي دوبين هيو بربورين أيا واجب أي ودليه أو أي كم مدرسين ودلك ودي بدبادية أهان حبين السقامان نائمانين من أين الدعين؟ وحاهد مدحا كوسا قلوة البسيدة لأي أسعوتي لنا عن كوفرات بارا ملتري وحلا إلى هذا إلى هذا ملتري ما إنا لهين بوليس سراكيل نسان وكل يدو توابره بضان قبا ويشيرين وهو قامنا يدلك هساء هاتين سيدة وقوي وقولها كوحا ملتري وهو رسمي وقاب ملتري وتوابره Soomaali squad ma kale dhig tiro kale uma ina lahayn dhinac aanu meelaha la dhig karahay Soomaaliya dibkeedu wuxuu ugu yimid waxa kamida isku falaashaha waqtigaas ahaa ee aynu gaarnay oo ayna jiray dad maxaan ku lahaa afrikaan oo kale awood ahaa waxaynu haddana u haqaltaagnay oo taa ka dareed xoreynta afrika iyo eeshiyaba xoreynta ciidamadii dhismeen xoreyntii baanu u gudubnay oo maxaan ku lahaa maxamed siyaad وأكيد كبر يجها هي ودمها أفريقيا. كان هو بريمير ولد. لعبه ودر صاحب كذا. وهو أديه جمال كستا. كوب يحب يلاشى. ودر هنا لقاعد صادر مال والبا. كم عمله؟ أكون كذا يكار كذا بريمير بانك. لسه دكمانتا. أو كم عارف يكون هرمري. نلاش هذا نقاله. بريمير ولد. تاو دير كيسو ده وضع كيف كلو كم ده برامج كني وايتشوك. وأنا جايو. هالجماعة تنال أحمد حاشم حمد. يا سنتنا هاي ومر لبعض يوينا محبوس كيسي قصاب وقرني وكاجم هذا اللي نعينا نرجع على كل شيء نات انتي عاد ما يمكن نوضو توا نو في لاو يجو احنا نلعب على ترى نقول لكم احمد سولو وما حسنت هاي اديات وكاجم هذا اللي يا ولا ناصر و وحوين وين مثلا وحلس ورصدوا نقل كصومالي ورمحاسك تهبلوا maxaa ku leedahay xogta jirta iyo wixii hore iyo wax dambaba in la iska warsado waad ku mahadsantahay aad baan ugu faraxsanahay qaabkaad wax u wadaan maxaa ku leedahay TV gnu iyo adiguba waxa weeye waan dhowahay waxaan ka cudur daaranayaa oo kaliya hadalkii hore aan hore u gudbiyay u dambeeyay aynu halka ku yeelanay waxaa ku jirtay inaan SPM inay qabatay dhammaan qaybihii goolada koonfureed bay bakool saxitaan bay ah saxitaan baan galay qodobka isaga waxaa ma taqaanay aan meesha ku jirin oo khald ahayd kismaayo ma la qabanin kismaayo waa kolkii maxamed siyaad uu ka baxay dawladdi halkan ay ka baxday meeshii tagtay bay ahayd kolka kismaayo waxaan lu qabanay waqti ka bacdi laakiin waqtiga isaga kismaayo ma la qabo taas ka cudur daaranaya waxaan dhamaan waan lu qabanay goboladii محاو جدو باي بكول محاو كل هذا يشبه هذا هي شبه هذا هوسة مجال ذاك اسمه يه مجال ذا تشيلب أيام وحال قبرني وقت كبعدي تشيلب وحال قبرني سدي دي فبراير عن قبرني مح اسمه يه لو يكسر دم بس يوري به محمد سيد اللي حي الله تكفي وكبر حي محاو كل هذا مقدسه ولكن أنت هسه كعذر دارنا يا هذا الكاسة وين واسع كل ده مركب وقت بدنا نوا كسور يجي ده ما نصح لكن الصحة هم بقى مهمة إحنا ده وحنا حاجة مرتين هاي سؤال هل كنتوا يلاين إنه قتشوا بتوع دور أنت إن شاء الله هيك قاعد كنا وحنا روح بسينا يا سرك على عيدان بعد هيد ورتا محاسة بابي أكيد إن عيدان ما ديسو بسم الله الرحمن الرحيم وحاوي سومالي وقت جاس لحدهم كي وحي كهر رئيسي وحي كوشر تيجا عن تقوم رئيسي حرنا ماذا كل كي قاعدة نيسي دل هدو حرنا ما قاطو وحواجبة أما قصب بأيتهاي إنو لهذا إذا ما محان كل هذا أمني أو سوكوشي ركوة ملتري هي كوة أمني أو بوليس يو إذا ماذا أسلوبته يو نحبسي يدو حاسا
dalka Soomaaliya waqtiga isaga wuxuu ku jiray halgan aragti Soomaali weyn ba muuqatay oo aad ahmiyad u lahayd waxa weeye waxay daba socotay hawshii halgankii maxaa ku raad daraawishta ka bacdi halgankii waxa soo baxay xisbiyadii ama waqooyiga oo bilowday ama koonfurka bilowday oo xornimo u dirirka ahaa oo dawladda maxaa ku raad dawladihii 1884 qaybsaday Soomaaliya sidii heeryada sidii laysaga qaaday ayaa shacabka Soomaalidu u halgamaayay halganka isaga waxa weeye wuxuu ku gaari karay wuxuu aaminsanaa awood ciidan inuu yeesho awooda ciidan inay noqoto mid maxaa ku raad dalkii maxaa ku raadahay qaybihiisa kala duwan isu keenta sidaas ayaa waxay ahayd aragti kolka xornimada la qaatay degdeg in ciidamo loo dhisto yaa ninka soo siyaasi ah oo Soomaaliyeed uu aaminsanaa kula shaqaynayay si maxaa ku raadahay loo suga amniga qaranka oo yeelan karaya cadow kale oo haddana soo bixi karaya iyo kuwa maqan oo maxaa ku raadahay laba unba xoroobay lixda kiye kuwa maqan laftoodii sidii loo dooni lahaa in maxaa ku raadahay awood ciidan loo sameysto rag hortir hub lahow baa la yidhi hub inay ciidamo qaran ay dhismaan oo dalka Soomaaliyeed gobonimadiisa iyo maxaa ku raadahay amnigiisaba suga sidaas ayaa ahayd waajib ku ahayd cid kastoo Soomaaliya iyo dowlad kastoo dhalata inay ciidan dhisto way jirtay isla markaas fakar kaloo daba socday oo reer galbeedku u watay reer galbeedku wuxuu aaminsanaa ciidan booliis inay Soomaaliya yeelato ayna lahaanin maxaan ku dhahdaa ciidan military iyagoo ka ilaalinayay maxaan ku dhahdaa dalalka iyagu ay kala firdhiyeen ee ay kala qoqobeen inay israadsan karaan inay meesha soo gelin iyagoo maxaan ku dhahaa gacan siinayay maxaan ku dhahdaa meelihii ay wax geeyeen inaan laga daba tagin sidaas ayaan ciidan military oo awood leh aynan ugu ogoleyn wadamada reer galbeedka la yidhaahdo waxaan ku dhahdaay ciidan booliis oo ilaa 5,000 xoog ah oo nabadgelyadiina aad ku ilaashataan yaad u baahan tihiin waxaan aad mataqaana ciidankaasi ma aynan meesha ma aynan jirinba sidaas ayay ahayd aragtida dhabta ah ee keentay in ciidan la dhiso okay yaa dhisay ciidankii xoogga dalka ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed markii ugu horreysay dowladdii Soomaaliya dhistay 1906-kii allahu naxariista aadan cabdulla cismaan madaxweynihii jamhuuriyadda soomaaliya ee 6-kii wuxuu ku dhawaaqay nin kasta oo soomaali ah meel kasta ha ku dhasho wuxuu noqon karahayaa ama ku biiri karahayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ninka ku dhashay jabuuti ka ku dhashay maxaan ku dhahdaayey galbeedka soomaali galbeed ama maxaan ku dhahaa kilinka meesha layda ka ku dhashay NFD dhammaan way u fureed taas waxay keentay in maxaan ku dhahdaa dhalinyaro fara badan oo aada u fara badan oo maxaan ku dhahdaayey wadaniyadu qeyra wadaniyada khawaltaa inay ku soo biiraan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed dadka ku soo biirahayay maxaan ku dhahdaa ciidanka ka mid noqonayay aragtiday wateen waxay aragtida nin kastoo Soomaali u watay oo ah maxaan ku dhahdaayey dalka in la sugo amnigiisa iyo in maxaan ku dhahdaayey dalalkii baqnaa ee Soomaaliya in la raadiyo labada aragtiyood ayaa wiilka Soomaaliga ciidanka noqonaya uu qabay kolkaan hoos u sii fiirino ragga maxaan ku dhahdaa hawsha fulgalhayay ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliya mid noqonayay waxaa u badnaa raggii maxaan ku dhahdaa geel jiraha xoolo dhaqatadii aan dhaho xoolo dhaqatadii ayaa u badnaa waxa weeyaan waxay ka yimaadeen meel walba ka yimaadeen si dhab yar bay ku tababarteen fahamkoodii waa fiicnaaday dhammaan hawlihii ciidankay si degdeg ah wax uga u fahmeen waxayna dhiseen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laakiin unuga koowaad waxa weeye jamhuuriyaddii dhalatay madaxweynaheedii iyo dowladdii kolka hadda jirtay iyo yaas aasaastay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isula keentay maxaan ku dhahdaay koonfur iyo waqooyi wixii kala jiray masalan maxaan ku dhahdaay dhinaca koonfureed baara military wax la yidhaahday lahayd military ma ayna lahayn
بوليس سراكيل دسان أو كلية توابرة بدن قبل ويشيرين وهو قامين أي ذلك هسا هاتي سيدة وقوي يقولها كوحة ملتري وهو رسمي وقاب ملتري وتوابرة وصومالي سكوت دي مكي لدي تيروك علي وما إنا لحين دينا عانو وحاوية بركي وحال سبي عينكي شيري محاكولا وقوي يقول كي لم يدوبي لماذا إذا المركبة اللي سكبت دير كرينة وحال بالله إن لغور عيدا برتا ملتري أو عصب على بابها هي أيوها عيدا كوهر يلا السي عيدا آدي آدو توبر محتقنا يلا توبر في عنا اللي سيجيب وها وحوي وحا توبر هي محاكولا هذا رقي توبر كلها لفتي سو ليه كره يا وحي أبنا يا رلعة صوبال اسكوت رقي كيمت يا توبر كافلنا يي وحوي عيد الكاس يو سراكيشي كيمن إيطالي أو فرقوفرتها يا وحي أبورن عيدا حوغل أو ديسيبليل أو آدو نسان سلاس أي حوغ ذلك صومالي أساس كيس كل اسم آدو يدو دولدي عيدا كيدستي إيطالك استحل حاتي وحبا حي كان وقت الشفق عيدا حاتي ولكن كبير قال لوري فالحقبت كي يو فائدة دي يو هرمر كي ودك الجاسية كعام أكون نقض بحام كل هذا وما حصلت هاي أرنت هاس في مهانتي وقت أذق بها هاي صومالي عليس بذن بها يا هستي عليس كهستي وحوها هريبا وغاهر أوشيقا نمالينا قبرقي معاملة لو يقاني صوماليا سيدا حدا أنو قعنت أخر سنة إنه وأنا أقول أنا هم سهر كان لوكه وأنا أقول إذا كان وحنا لوسي وأنا أقول أنا أنا قبل مساكين تدتك تدتك وحلاسي هذا مثل كل كاد كتير تم حان كل هذا تلفون كل كاد كوه الله يسوع أما أذ واحد نجلس يسوع قل أسوق جلسة لمن عدان أقول تدتك سوماري قاتع ولمن أيان وحلا ترو هو يدي واحد وحيكس ذلك ويكسو عرين أمني الآن بوسو عرين وحي توقع المحام كورا هذا يقول قاتل سبب ميلها توقع نوع عدار وخصاص كوح الله يا أبا هو عدار دار كيسا لما ترى سوح لو حسو دوي مدى ما أنت نحيسة أيا كل كها وقت قا إساقا أدول داس كعاك كهرسي يكوسي فاسنال قبرقي معاومة أيا لديه شري شعب كسوبالي كل كي ملتيرو قبصدي آد يا آد أيا لو سو دوي سيان عادي حين بلو سو دوي وحاوي محاكو رهضاي قودهان دلكو دمالك سو دوي وحاي بلابين هولا آدو وراكسن أو محاكو رهضاي مدسان دحسن قودهو دا إن اسكو في اللاسة دلكو وقاري كرهيب يقاري وحال سبي محاكو رهضاي نمال لديه شري كراس بروغرام oo beeraha falahayay waxa bilowday maxaa ku dhaqaalihii ba durba isbeddel ku dhacay maxaa ku wax soo saarkii ba isbeddel ku dhacay kaaankii wuxuu keenay kaan libineed buu noqday sidii maxaa ku warfaafintii laga sheegi jiray kaaankii libineed buu runtii ahaa amnigii dalka gacanta lagu dhigay maxaa ku ciidankii ba xoogiisi uu sii kordhay wuxuu sii yeeshay محاكو رضاي بحاي نغطي صوماليا افتي كبحا يقيسك افريكا اي نغطي اريتاسك عانكا وحاوية وحو قاري مدو تدواتر يا سدح ديبا انو قاري اسكو في اللاشر دقالي اسكو في اللاشر امني اي اسكو في اللاشر محاكو رضاي سياسة ديبا تاسو وحاي نبوين بي حرونحانتي كانتايو سيداس الدولدة ود صدحات أما أفريقيا إنه سيداس بوقت جالس ساو دك دكتو لما في لينين وأكيد لقب تشركة أو إي يو شركة سر بيك بحب بحية صور عن عادي أهم بو بحية صور عن أحياسيها أما هلا قاعد أما سيدي وحلو دك السعودية ها هاتو وحب بحية أما حنقول هذا إنه إنه كا عنت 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 دتك ما حنقول هذا رجال بيت كهاي أفريقيا عنت وقشرت إنه إنه كبحني أما أنو دات كيبا محان كل هذا أفريكان كي كلبا أنو وحكو متغانا هنولينا إلو
meelaha la dhihi karayo Soomaaliya dibkeedu wuxuu ugu yimid waxa kamida isku falaashaha waqtigaas ahaa ee aynu gaarnay oo ayna jiray dad maxaan ku lahaa afrikaan oo kale awood lahaa waxaynu haddana u haqaltaagnay oo taa ka dareed xoreynta afrika iyo eeshiyaba xoreynta ciidamadii dhismeen xoreyntii baanu u gudubnay oo maxaan ku lahaa maxamed siyaad waa kii ku wareegay wadamada afrika ciidamada saraakiila oo maxaan ku lahaa soomaaliyeed waa kuwii tababarada siinayeen jabhadihii angola mozambique Tanzania iyo Uganda waa kii Soomaaliya kaliya oo khilaafka ka dhex jiray sida dhibka yar ee Soomaaliya u xallisay. Waxaas oo dhan waxay muujiyeen sawir ah awoodda Soomaaliya waxa ay tahay. Waxay noqotay awood maxaan ku dhahday Soomaaliya inay hayso maxaan ku dhahday hubka difaaca cirka. Ama waxa qoriyo la dhihi jiray waqtiga isaga Sam 3, Sam 6 waxa inay helaan. دفاع للدفاع الجو تاس ما أي نشرين وده كانوا هايستي أو وده ما جيسك أفريقيا أما نشرين أو نجا هين وحاسو لنا وحاي أبورين إن سومالي أي نقطي أود كسر نحب هذا جيسك أفريقيا أما برجع أفريقيا ووحيا بها اللي هي كره وحاي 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 كل قل هذا سيد اللي يريد لها إن لقتها شري لفت هذا أي وقتهاي ولا قش خيي waxaan dhihi lahaa maxaan ku raadahay kaanku wuxuu gaaray wax la dhihi karayo waa fajaciso aan caadi ahayn oo ah maxaan ku raadahay dhaqaalo siyaasad amni siyaasad leh istaraatiijiyo riyo ah oo afrika xoreyna riyo maxaan ku raadahay inay ka madax banaanaadaan oo ninna u daba fadhiyo taladooda iyagu ay u go'aanta iyagu leeyihiin sidaas ayuu ahaa maxaan ku raadahay waqtigaas isaga waa nasiib darro wixii dhacay dambe waa gooni laakiin kacaanku wuxuu ahaa wax weyn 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 oo Soomaali wuxuu uga qabsoomeen maalan barnaamij banaanu barnaamijka la yiraahdo bacaad celinta barnaamij aad mug weyn buu ahaa Soomaali iyadoo isku tashato keligeed oo cidna u yeedhay nin bay hawsha gashay dhulka xeebaha oo dhan ba waxaa lagu talaalay dhir waa la dhireeyay dhulkii oo dhan baa jidda laga sameeyay maxaan ku raadahay bacaadkii sidaasaa lagu xakameeyay beerihii ilaa iyo maxaan ku raadahay waxaa lasoo raray dadkii maxaan ku raadahay waqtigii meelihii abaaruhu dadku ay jireen yaa diyaarada waaweyn lagu soo raray waxaa la dejiyey maxaan ku raadahay dhul beeraley ah webiyada dhinacyadooda la dejiyey magaalooyin baa loo sameeyey maxaan ku raadahay waxay noqotay in dadkii uu noqdo nolol cusub inuu helo ninka laga keenay say burcadu seeda ee la geeyey maxaan ku raadahay sablaale ama dajuuma ama bucaale oo webigii jubba dhinaciisa la dejiyey guurina loo dhisay maxaan ku raadahay loona shaqaynayo hadda muxuu uga baahan yahay maxaan ku lahaday maxaa ku lahaday meeshu ka yimid meeshu ka yimid meeshu jooga waa isugu mid kolka sidaas ayay ahayd maxaan ku lahaday run ahaantii ay u sameysay Soomaaliya isbeddel loogu sameeyey waa maasalta horta wanaag waa dee kacaalka hadda jeer dhibtiisu ma inta badan dadku sheegaan dheeftiis waa muhiim anigu intaan ka xasuusanayaan andha ku darayaan ku xoojiye dee waddanka soomaaliya oo dhan har waduu leeyahay oo laga soo galo ilaa kenya iyo ethoobiya inta udhexaysa wadada imika watan xabar imika martay madaxtooya kulli hormaraysa halbowlaha susax maaha marka wadadaana isku dheeray waddanko dhan isku xidhan isagu dhisay baan kaabayaal dhaqaalo fiicanna ku dhisay warshadii waaweynaa dee ninka xabar ku dhiyatay inta ku taalla weliya burbursan intay inagu sii dibnay mooyaan sibirkii oo kale oo inuu ka dee waxa uu iibsiga badana uu yahayba okay waa hagaag wax fiican uu qabtay oo warshadaha way nagaa hadal qaad soo hadal qaad maxaa fashadii dowladii xoogga badnayd ee adduunka isku dhareysay Soomaaliya waxa weeye awooddaas awood aad u fara xoog badan bay ahayd maxaan ku raadahay hadda maalan xagga warshadaha
dalkeen wursado badan buu lahaa shubada hoos oo kaliya waxa ku yaalay ilaa afar wursadood baa ku yaalay ta sankorta ta bariiska midda maxaa ku yidhaahdaa soo saarta qalabka wax lagu baxeeyo oo jamaaba ku taalay mareeray iyo maxaa ku yidhaahdaa intaas waxa ku yaalay saddex wursadood oo aad u waaweyn baa ku yaalay sokortaas waxay gaadhaysay dhammaan dalka soomaaliya haddaan dibadda loo iibgeynin sometimes sigaarka saasoo kaleeta yahay warsadii baastada waxa weeye waa garanayaa xuseen afgooyaan iyo xaajo laba nin la yidhaahda loo soo tababaray waxaan u maleyn inay ahayd 72 Italiya tageen warsadaas intaan la dhisin warsadii birta iyaduna agteeda ahayd warsadii maxaan ku yidhaahday saliidda oo soo saaraysay saliidda iyaduna agteed ahayd warsadii maxaan ku yidhaahday shidaalka dib u habaynta shidaalka airborka gadaashiisa oo ay dhiseen ciraaq bay ahayd dalku dal barwaaqaabu ahaa waxaa fashiliyey maamul xumo wax kale oo anugu dad baa waxay dhahaan ajnabiba iyo waxaas ciyaar maaha waxa weeye maamul xumo ayaa fashilisay maxamed siyaad allahu naxariistanin adag oo wadaniya buu ahaa waxa weeye cid kasta ha hadasho waxaan aaminsanahay wixii uu qabtay nin bini'aadama oo qaban kara oo mataqaanahay inay adag tahay laakiin waktigiisii baa dheeraado wuu ku raagay raagitaankaas ayaa wuxuu keenay hawlihii inay dabcaan rag badan oo mas-uuliyadda loo dhiibay oo wasiiro ahaabaa waxay sameeyeen inay mataqaanaa hawlihii si aan sidii golaha kacaanku uu u diyaariyo aan ahayn kolkii xusbigu meesha soo galay ayaa arrintii isu bedeshay maamulkii maxaan ku dhahdaa ee gudaha ayuu ka dabcay amnigii baa xumaaday cadaalad darradii baa badatay eexdii iyo maxaan ku dhahdaa qareeb wakiilkii baa dib u soo noqday uu lahaaba uu la dagaalamay shalay lahaa kacaanku uu la dagaalamay baa dib u soo noqday taas ayaa burburisay waxaa burburiyey exactly dadkii soomaaliyeed ee dalka lahaa ayaa noqday dad iyagu dalkoodii duminaya oo burburinaya haddee nin wixiisa duminayana laga cidu kama celin karay sidaasuu dalka ku burburay saasa ay ku bilaabatay isnacid saasay ku bilaabatay in maxaan ku dhahaa jabhada abuurmaan saasay ku bilaabatay in dad maxaan ku dhahaa guryahooda joogay oo dalkooda joogay oo ama saraakiil aha ama shacab aha ama aqoonyahan aha aqoonyahan bay ahayn raggii ugu horreeyay dalka ka baxay aqoonyahan bay ahayn nimankii bilaabay maxaan ku dhahdaa SSDF nimankii bilaabay aqoonyahan bay ahayn waxa weeyaan maxaan ku dhahdaa waxa weeye ma ahayn maxaan ku cabdi maxamed od garanay sid baa ku jira oo raggii ugu wadanisanaa ahaa yaa ku jiraha maxaan ku dhahdaa kuwo badan oo ku dhintay baa jira oo hawsa ku dhintay dadkaasu iskama bixina waxay arkeen dhibaato ayna qaadi karaynin baa ku timid maamulkii baa hoosta ka xumaaday odaygiina wuu weynaaday wuuna waktigiisiina wuu dheeraaday sidaas ayaa burburka keentay xukun raagaaba dhibkaasu kiirahaya ha waa hubaaltaasu waa hubaal haddaa xukun raago dhib buu ka tagahaya waxaa bilaabmaya fashilkii kacaanku la kuyimay saraakiishii isagu tababaray ee waddanka ay wada joogeen ayaa la isxayn waayo qaarkoodii waad meer noqday sacabdillahi yuusuf oo kale rag kaloo badanna way jiray aqoonyahankii baa ka mid ah SSBF baa la bilaabay SNM baa ku xigtay USC SBM groupka okay saddex baa ku shuraakoobay SSDF iyadu way musoo noqon doonaa xagga dameerka ugu iman doonaa saddexdii nin kale shuraakoobay ee shiray horta maxaa ku heshiisay nasiib darrada haysay waxa weeye waajib ay wada leeyihiin oo ay ku midaysayn oo dalkooda inay badbaadiyo ahaan habeen isagaa maanaa imanin mana ayna dhicin waxay ahayd madaxaakuusan qolo walba sideeda ayay u socotay masalan kolkaan anagu dalka soo galayn oo markaa u dambaysa ah waxa weeye xamar buuq wuu ka socdaa maxaan ku dhahaa dagaal baa xamar ka socda
waxay ahayd inaanu helo cataa kuleyl intaan ka soo bixin gudaha soo wada gelin dhammaantana inaanu lahaano tiim hawsa wada hagaa oo saraakiila saraakiisha isuma imanin wax nadaamoonu u samaynayna ma jirto qolo walba madaxa kuusanbay ku dhaqaaqday sidaas ayay ahayd sababta keentay inay jabhadihii guulaysan waayaan oo ay dowladdii ay rideen ay dowlad ku bedeli waayaan waxaa keentay tafaraaruqa iyo kala aragta duwanaanshaha iyo kala ujeedooyinkii jabhaduhu ay lahaayeen xaqiiqdu taas weyn waxaan soo hadal qaadnay jabhadaha s s d f oo idinku horreysay oo marka soddof un baa ka horreysay laakiin s s d f markii dambe waxuu bsiibatay maxaa fashiliyay run ahaantii su-aashaas waxaan u dhihi lahaa iyaga ragga in la weydiiyo laakiin ani aragtideyda waxa weeye awood badan bay yeesheen maxaan ku idhahdaay ciidamo badan bay yeesheen dhibka ugu weynaa dhacay wuxuu ahaa maxaan ku dhahay xidhitaankii cabdullaahi yuusuf la xidhay dhibka ugu weynaa dhacay wuxuu ahaa balanbal iyo galdegob kolkii la qabtay oo itoobiyaanku calankooda saarteen qoladan maxaan ku dhahay cabdullaahi yuusufna uu diiday uu ka hor yimid ka bacdi la xidhay aragtidaas ayaa waxay keentay maxaan ku dhahday kol haddii madaxda jabhada madaxdeeda kolka la xidho waa kala daadasho taas ayaa keentay inay maxaan ku dhahday ay halgankiiba ka baxaan taas ayaa keentay inay maxaan ku dhahay soomaaliya xoog usoo galaan kolka waxa weeye madaxdii cabdullaahi yuusuf ayaa xabsiga la dhigay rag badan oo kalena meesha intay howlaha socdeen bayba ku dhinteen oo gudaha ayay ku dhinteen oo siyaabo kala gedisan la sheego inay u dhinteen oo aan wanaagsanayn laakiin khilaaf dhexdooda ana wuu jiray dowladdii ay kolkaa ku tiirsanaayeen iyo iyagiina khilaaf baa dhex maray saasay s s d f dhibaatada gaadhi saasay ahayd marka kolley iyaga taakulo fiican baa la siinayo libiya iyo ethoobiya iyo way jirtaa laakiin waxba macnawacid walba way ka awood badnaayen laakiin waxa wixii oo dhan keenay khilaaf baa biimid idinka s b m mar daa tii taa waxa loo dhigayaa s s d f baad udaynaysaa s b m hanbaa kuweydiinaya s b m waa soo qabateen waxaan si aad barrewaa ka adkaatay idinkii iyo labadii kale saddexdiiniba gudihiinii baa qaybsanteen s b m imise qaybood bay noqotay s b m waxay noqotay laba qaybood bay noqotay markii hore waxa weeye annagoo s b m ahaa oo axmed cumar seesuna hogaaminayo iyo s b m kale oo aadan cabdullaahi nuur aadan gabyo uu hogaaminayo waxay noqotay kolka annaga iyo u s c dii caydid oo hogaaminaya isku dariiq baanu marray qoladii cali mahdi iyo aadan gabyowna dhinac kaley noqdeen sidaasaa waxaa ku abuurmay maxaan ku dhahday jabadihii ay u kala furfurmeen u s cna sidaasoo kaleetay ahayd u s c maxaan ku dhahday caydid qolo hogaaminaya qolo waxaa waday bood baa waday cali mahdi baa qolo waday saasay wixii oo dhan waxay noqdeen wax mataqaanaaye aan nidaamsanayn oo wada khilaaf iyo iska hor imaada baanu noqonay intii ay wadanku burbursanaa intii nin garabyada kasii odayaashii kasii noolaa dib may soo aragteen oo ma istiraaxeen maanta waxaa saa kaldamayo waxay ahayd inay halkaa wax yara saxdaan marka axmed oo kale iyo adiga iyo waa joogtaan iyo raggii kale waa is arkayna laakiin maanaa soo qaadan arrinta ilaahay hortii saasay ilaa hadda wax ku hadlaysan yihiin axmed markaad faraaqada hayso maxaad jeceshahay inaad qabato ama maxaad qabataa wallaahi horta noloshanu firaaqo ma laha noloshu asalkeedaba firaaqo ma leh mar walba waxbaad ku fogan tahay mar walba waxbaad ku fogan tahay waxyaabo maxtaqaanaa isu soo babedelahayana way jiraan maxaan ku idhahday waxaan jeclaan jiray waktigii hore hadda ka horreeyey waxaan jeclaan jiray haddaan wada hadalno kanoo kale inaan haysto oo waxaan ku wada hadallo aan qoro
وراك وحان جعلان جيري محان كل هذا إنا وحاقريا هذا سيدي هو رميه هذا الشيء كان تعالى أورال كان تعالى اسبد البادحي وهدا أذن في الحياة ما الظروف ذا ما قررنا يو لكن سيدي هو رميه مي سيدي أرتدي أحيد إنا المعان والب ما له والب إنا قرا وح عن روح روح عن كل نبا يا وحوي وصدح الله تك بشي الله 2002 جوي 2020 ويان ما حنقول له ما له والب أرتدي يا أنا أساسا نقول شيء ما بوقت وين بدني أساس وده سين عاد بفر بدني قرار كهيج أساسا أنا وقف على قرار كهاسا بتعلان شيء لكن هذا الشيء كان بدلي أو أورال أورال كيبان هذا يكون بدلي حد شخصيا تعيش وآخر سنة يا دوسر هرت وتحس وآخر حق هذا مو مهم سر الله نوافقه وحنا تعلان لها سومالي يوم ذا وحنا تعلان لها سومالي هو متقنا طريقا هذا يكون كبدلا وحنا تعلان لها سومالي أقول وحنا تعلان لها سومالي كفاية برواقة إذا كان وحن تعلان له خلاف قدرتك الصومالية كده حياة إلا توتيه وحن تعلان له مصماس وقصومالية آفية إلو توكسده بوبك يفعل حمادة كه لو هيو دتك مسؤولين تو أي كوها يان أمد الصومالية أما ندي لودي بتاع أي السجين أي البتق أنا بوب هيان ولي أي تكن هيان إلهي إليه المسلم الله حدنا متقنا أمانة دي أمانة الأين عين أي تاي مت متقنا هم كده وديو كل أي كده جانا يان تحسين أي باب بعدين شعلان لها وحن شعلان لها ما حن كلا واسن إنه أبرية سوماليا أو ملا أو هل على له أو قيادة في عن له أو ودك أمن يا أمان ويا تحسن شعلان لها حاد ونعم مسوماسو بوبك هانتي ذا بوبك هانتي ذا أمد الصوبالي دوحة كان حيايا كنت تقريفالك يا دار قول لعبا تاس باقي وقدرا وانا مد الصومالي قدك كوردي ومد الصومالي يوصو عفان الله ذاي وحاوي وحاوي ويليان او سنو دور سنة شوقي ومحان كل هذا دادي سوى يرتاي guri metaqaan hadda waxa waa isugu faanta socotaad baa waa 9 biyaano 12 biyaano guri abaabal dhaxan laga wado dhisaaya anuu ruuxaas xagee buu sidee buu ku keen karaya seeba anuu hadda inta sadex la saaray dawladda inta ku soo dhax jiray ya ma garanayo labaatan kun oo kuway oo ka u kay gashay waligaa ma arkin qaybta li xilwaatanad bal muddo 7 sano ah joogay maalinki aan ka soo baxay horeena waan u sheegay 16 kun oo deyna sadexday baa bixisay oo laygu lahaa meel aan sigaarka ka qaadan jiray hal shil kalimad tagin hal shilina igama soo gelin waxay meeshaasna waa ninkii di garanaysa garanayse waxa weey meesha ugu dhaqaale badan ee dhaqaale laga sameyn karo waxa kama aanu sameynin ma jecli kolka milyan oo 2-3 sano joogay inuu intaas oo guriyo aad dhisan hayo oo aan la lahayn xaqeed ka keento oo aan la lahayn wax daba socda aanu jirin oo wax daaweynaya aanu jirin haddaba maqlahaya audit baa soo socda وقالوا له هاي لأن بوسس بالقوة بنيسان هي حل رون معها قالوا هاي لأن هاي حتى ده اللي جمده بتجي تونا لا والله مثلا الروح حكومي دونا ده واحد أنا هوس سيدا راس وصعني دونتا وح وروح قلبي وآد وكره وحوي ما حقول هذا قاب كم ما ملح ماذا حتى ده حارانتا اللي جبوا بهاي ما دخل حيس هوي